ganaaxyaashani waxa ay dareenkooda ay ku muujinayaan taageerida hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in gobolka Banaad magaalada Muqdisho wayna mudan tahay inay maqaam hesho magaalada Muqdisho. Mudana madaxweyne waxa taa madaxweynihii ugu horeeyay ee dhaha Muqdisho waxay leh. Salaamu calaykum, soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Wax yar baan isweydiin rabnaaye, soo dhawaada bal sii sheer garaya hadday taa markii ugu horreysa isoo booqato, please liketa iyo sheerka iyo subscribe-kana saar YouTube-kayga, booqo waxa ka socda, ogow fikradda, kasoo dhiibo. Ani salaam ayaa soo dhawaada. Su-aasha maanta inoo taal waxa weeye, nimankii qasay xildhibaanadii maaragtay qasay shirka kalfadhigii madaxweynuhu u furayay ma ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Maxaase ay arrintii xaggee aaday? Maxay ka faa'iideen mucaaradkii dhib noocee may u keentay faa'iido may u keentay? Waxaasaan isweydiineynaa qofkii raba uu gacanta soo taaganaa. Su-aasha waa in weydiinaa qofkii kalena waxa weeye uu soo qorayaa. Marka waxaa isweydiinaa, calaykum asalaam Burhaan sheergaray walaalkay macaan sheergaray. Marka taasaa isweydiineynaa, because wixii jira markaas waa in la isweydiiyo. Ummaddu waxa weeye hadda annaga meelaha aan joogno markii wax socdaan waa la falanqeeyaa. Hadda maalmahan dhan waa banaanbaxaynay, dib baa socday. Salaan sare walaalkay Faisal, soo dhowaynaade. Ninkii la dilay xoogaa qashqashaad baa socotay, welina way socotaa, laakiin waa la isweydiinaya. Idaacadu way soo fariisanayan, way falanqeynayan, kolba meeshay arrintu marayso. Marka maanta waxaan falanqeynaynaa maadaama hadalka ka baya mishtaro oo aan maaragtayba intaa kaliya ay tahay waxa aynu ku bahalkeeno. Waxaan falanqeynaynaa nimankii baarlamaanka furitaankiisa qashqashaada ka sameeyey ee madaxweynaha ula dan lahaa inay qashqashaadaan ama wax qasaan, arrintii ay wadeen ma ku faa'iideen mise wax ayan filayn baa kaga soo baxay? Adigu see u aragtaa? Waan dhowahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamaya asxaabay sheer garaya, deelmaada riyaal sheer garaya. Dalka waxa weeye waa inaan u halganno, waa inaan wax isweydiino, waa inaan bal sheer garaya. Xumaanta kaliya sheer garaynine. Marka waxaan rabaa taa inaan isweydiino. Midda labaadna waxaan rabaa inaan wax ka dhaho gabdhaha aan baarlamaanka geysano oo annagana matela iyo dhinacay u shaqeeyaan iyagana iyo wixii laga rabay inaan xoogaa wax yar iyagana ka hadlo. Marka waa ini salaamayaa. Hadday taa markii ugu horreysa, please waxaan codsanayaa asxaabtayda ini ma arko halkan baad ii tuban tihiin, meeshan aad ii buuxdiin, dee isoo raaca oo YouTube-ka subscribe-ka saara oo sheerka saara oo commentiga soo qoro oo sheekada halkaasay ka socotahay. Nadiifa maalin walba Facebook ma soo gashee, xaggaasay ka shidan tahay. Dee ilmaada riyaal halkaas soo aada barnaamijkana sheer garaya. Horta maanta waxaa isweydiineynaa shalay waan ogeyn baarlamaanka markii la furayay madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo shirkiisii waxaa weeye. Horta halkii firimbiga ahaa suuq buu yeeshay. Mid yaro aniga hadda aan dhalay ayo waxay tiri firimbi baan rabaa. Firimbiga hadda lama goyn karo, qaali waaye, because waxaa baarlamaanadii gadanaya hadda marka cirku galay oo isaga hadda waxa weeye suuq buu yeeshay. Laakiin waxay marka iyagu markii qashqashaad baa la sameeyey, qashqashaadaas waxaa loola jeeday in maaragtay mucaaradka waxay ula jeedeen inay wax soo gudbiyaan ummadda, inay wax tusaan, in maaragtay wax ay ka dhaxlaan. Wixii ay ka dhaxleen marka maxay noqotay? Aan isweydiino bal. Wixii ay ka dhaxleen aniga kolay nadiif qaran ahaan waxay noqotay in maaragtay ummaddii ya oo awal ka daboolayd oo iyagu intaa ay ku baaqi jireen in maaragtay la baxo, lasoo kaco, la mudaharaado oo iyaga dhegaysanle ay banaanka usoo saaraan meel aanay filayn inay arrintii ka aado, bal aan dhegaysanno wax yar dadkii soo banaanbax intaasoo ayaan usoo baxnay. Annagu masega ma rabno, dowladnimaan rabnaa, wadaniyiinaan rabnaa. Taallooyinkii uu dhisay maxay ahaada? Waddadii uu dhisay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aan 114 salaamaya. Aada ugu faraxsannahay hadalka shalay madaxweynaha oo ah in maqaamka caasimadda laga hadlo. Caasimadda sida wada ognahay dad badanaa ku nool. Aada ugu faraxsannahay hadaana dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir khaasatan ku aadan dibadbaxan iyo taageerida uu ku muujiyo. Marka hore soo dhow baaba. Waa dhowahay, waa dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
شهر قريدة هاي فيرنيني صورة قبصة برنامج كسالة اللي نودينا أنقو أه دادك قبا باهيا قاركا قبا وحان ما انت أصوب برنام بحني أون أجوغنا دلجير كدحسون مقام كمغدشو ومغليسين وحا صوب برنام بحي حتى dadka caadiga ma dadka xataa oo baahiya gaarka qabay dad uriyaan yaa wax kale yahay way soo banaanbixeen ma filayeen marka taas midaa ma filayeen say kula tahay muwaadin ma filayeen midaas ma sa tahay daawac weyn oo iyagu gacantooda isku gaarsiiyeen because awl waxbay gadaayeen waxba bal maxay dadkiisu u oleynayay ama niyada u haya ama ma aragtay inta u hadlay ma daawaceen mise way waxbay وترين ور ولا شيء صوقش ور دقن الصوق السلام عليكم أباي وأكو سلام يا معنت مركا أميزيو معنت وأكو هاي دونك الله كلا حري وأكو سلام يا وأكو سلام يا مركا محي أرنتاس مفيلين محي سكان طي يا بالصوق بصدا صوبته وإلا فلان غيا في عن وح مارت إن لسك عيتمه إن ما أنت دن مارت قبيل لجود الجنادو إن ما أنت عرنا الحمان لقى شقي ما مارك قارك واحد جرة وإلا يسويديه ما في لاين إني من كتن شير جرى برنامج قول لك جاية ما في لاين هداي سف في لاين وح ميسان أنت اللي بي في لاين ما كان في لاين ما ستهاي غوص ما إس جارسين يبغون هذا غوص ما إسكو جارسين قران جدو مركي قدرت كده كوجرتو يا مركي كوجس وبحده واحد كونتها مركي كوجس وبحده بعدك عرفتها واسكبوا في سال لكن هذي درس كلته لكن قدرت كده كوجرتو وأحبك وما يشوف وحربتك أكثر ما يستها مركي إياه وما يسداوعين كو وسألها إني ويدينا يه دولة دي يا معارض كي كو أهينسة أو إياه دولة دي معارض كو أهينسة مو فائدين وعلى بعض قدر واحد سويدينين marka anigu waxaan u arkaa in maaragta ay isdhaawaceen inay niyad jabiyeen dadkoodii oo leenay dadna ay ka farxiyeen anigu kale intay ka farxiyeen banka kowa been inii ma sheegano beenta ma aqaan moqt ma qari beenta ma aqaan ay la macaan dadka wax weeye beenta ma aqaan dadka wax weeye ay ka farxiyeen baan ku jiraa because anigu waxaan arkayay mucaaradku maanta maalintiis inay ahayn كل يوم مشعود بالير ما أنت ما أنت ودي إني أهين مر إني لهاين أو أي وقت أي لهاين أي درتي لكن ما أنت حلو ودي أنا أهين تاسن أمن سنة هاي ولقينا أمن سنة ما أنت ودني أنت إسكله كل ما أنت دتك وأنا جرادي إسكله ما أنت قف كسته الربح إنه جميس كبح أما نولاده بق إسكله تاسن أمن سنة لكن يجو واحد جداين إن ما ركت تاس أنا جرين inay baba tahay maanta laakiin gacantooda inagu iyaga marqaantiga isku fureen ilaahayna iyagu sabab uga dhigay inta anagu intii la dawladdu dhihilayd ama dadka olaya dhihilayeen soo baxay mudaharaadoy waxa weeye wax kale noqon lahayd moqt marka iyaga ba ilaahay wado uga dhigay sababtoo ah waxa weeye marku qofku qaanimada markay ka badato waliga qari waliga qari waliga qari calaykum salaam hawa xasan soo dhawaada waxa weeye ilaahay ba ku kashifa iyaga ba meesh tagen فرنبي بي قاليين المي هذا مال فرنبي لا ما قد كرو صوتا فرنبي نين حل ديباني او قتي يا غوين كرو مال غوين كرو بين اني ما شيغا قالي وا ما هي كانت مرك وحي كانت اني ما انت ايغا عبسدان ان ما انت لوو دواادو ميلي اي جوجين او شعبكي اي خطر غليان مرك قفكو هادو فيدنا اد كشقيس ولغا هادا فيدنا راد سر راد سر راد سر راد سو ميرا لا دخلو مكون ميام سوا كو كفيع أنا وح أركع وح ويرو الله قد حلو إنه يتنتهي جوش أنا وح ويه هدا أدو داعته وح وناكسن كشقيسه مل وناكسن دتك أهر سيده وما داس إلهي عاد وح يكون دورتين حيره قامها غصري قامها محاولة ها قامها يكاقرن عين إن هذا إن قامها غصري وليه قامها محي قرن عين قامها ما إن قرن عين ما يركتان ميا إن bay keenta marka horta anigu waxaan arkaa shalay madaxweynaha in maarta meesha lagu qashqashaado inay ahayd guul ilaahay uu maarta wax qarsoona ku soo saarayay taas aanu arkaa midda labaad marka waxaan rabaa inaan soo qabsataan su'aalaha in weydiiyo balse waa aragtay inaan falqeyno aan falqeynayna see waa aragtaa maxay 10 gudbisay niyad intee la eg bay ku gelisay hadaad ahayd qof maarta rabay inuu wadanka hore u socdo q
قف آمن سنة إن ما ركت عريرك إيو قميسك اللي قبحو هداد سيدادو أركتا سيدادو أركتا مدى اللي بعضو عنك هدلو إن شالي قبر با إيدو نجرتي إنتي صوب حضي صوب بنام بحا أو ديب كينا أو إسلاي أو ما ركت واحسكو هذا الشي فورتا قبدها عنو قبلها عاد بانو جعلها ما جعلي قبلها واحد لقى شيء قبلها عاد بانو صبوت قريا بكوس قبله رجع واحد نركع رجع عاد يجا يسوق تيرسن عاد يجا يسوق دودا عاد يجا يسوق سكر بستاجة قبل ير هذا مال كصوب هذا أما نني الناق مال صفر استان استجعل واحد كوكا للدمية أو كحم هذا أو كحناقة وان كاقة هذا كل وين السلام يا صدق وهذا أصحابي هذا البان وهذا موقت هذا الكايك كل دماغي مركا إن يجا هرت كلاجية marka maadaama taas jirto anagu horta gabdhaha aan doorano oo baarlamaanka noogu jira dhaliil baan u hayaa anagu nadiif qaran ahaan because gabdhahaas waxaan rabnay gab waxa dulman waa gabdhaha waxa meel walba ku dhidiban haday mid ya tahay iyo hadii ay mid soo baxdo tahay iyo hadii mid wax qabsanaysa hay tahay iyo mid la guursado haday tahay iyo mid kale haday tahay waxa dibka ugu weyn uu ku dhaco oo dhiban waa gabdhaha Soomaaliyeed marka waxaan rabnay gabdhaha aan meesha geysano ama anaga nametela oo gabarnimo ku soo gala meesha illa nimanka jagadoodi kuma soo galinay gabdhuhu waxay ku soo galeen gabar bay metelayaan sodon baaleedihiin baaliyo sodonkaasi ku yimaadeen waxay rabaan baa ku joogaan waxay meeshii rabaan baa ka soo galaan gabadhi marka sida aan meesha ku geysanay inay maaragtay meesha anaga noo dooday ahayd horta koow anigu mid aan ku haysto anaga inay noo doodaan baa ka hadlaan gabdhaha dibka haysta kuwa la kufsaday ee dadkii kufsaday ay xiran yihiin kuwa maaragtay diban ee dhibaateysan ee maaragtay xanuunsan ee wax in loo qabto u baahan ya kuwaas bay ahayd inay ka hadlaan laakiin waan la yaabanahay gabdhaha aan meesha geysanay ma arkaysid gabar gabdhaha u hadlaysa ma arkaysid gabar waxa jira ka hadlaysa weli ma arkin xataa gabar meelahaas gabdhaha laga doontay oo inta isxil qaantay gabar xanuunsan u tagaysa oo wax u qabanaysa ama gabar xanuunsan garab istaagaysa ama qof lagu xadgudbay xuquuqdiisa ka hadlaysa weli ma arkin laakiin maxaa arkaysa waxa arkaysa iyagii oo maaragtay dhinac kaleeto u shaqeynaya dhinac kale u shaqeynaya mar dhacaya maanta soo qaad dhinac kale u shaqeynaya war anagu haddaa gabdhanahay inima dooran waxaas meeshana nagu saan uguma mateshaan nimankanu iyagaa ciidi ka bateen iyagaa isgarab taagan waxa dalkii iyo dadkii ka degila ayahay oo maaragtay nafta noo keenay oo maaragtay hore looga socon la ayahay oo ilaa hadda firimbiyada noo qaadanayan waa iyaga ma garateen marka midii aan meesha geysanay ee aan iyada rabnay inay maaragtay annaga wax noo qabato xuquuqda u doodo gabdhaha ee xanuunsan ka warhayso wixii dhib ah oo jira gabdho dhib ku dhacay baa jira gabdhahaas dhibku ku dhacay ee dawladdu kaliya ay wax ka qaban karto ay xaqoodi miiska geyso ay dawladdu kula xisaabtanto gabdhaha la kufsanayo gabdhaha maaragtay raggii qabay ay dirdilayaan gabdhaha maaragtay 4-9 saac midiyayaasha lagu dhibaataynayo waxaasay ahayd inay ka hadlaan laakiin kama hadlaan maxay u hadlaan niman iyagu iswata oo gruub ah oo iyagu garab isu ah u fiirso nimanku nin haddii wax laga sheego kulli way kugu soo yaacayaan gabadhaasaa la cuni because waa garabay isu yihiin ma rabaan iyaga ma ogiyin inay cid kale kaabayso ma rabaan iyaga ma ogiyin cid kale la arko marka tii baarlamaanka la geeyey ee hawshaas la rabay inay qabato hadday iyaduna ay nimankii noo daba gasho de waa nasiib darro aad bay nasiib darro u tahay oo weliba iyada hooyo ah ama maaragtay waxay u qabato iska dhaafe ay hooyooyinkii tiraahdo wiilashiina ha la laayo ama adiga ha lagu dilo ama aad qaxdid ama aad silic ku noolaatid soo bax kos taas maahayn gabdhaha waxaan u dooranaa anagu marka gabdhaha baarlamaanka ku jira anigu waxaan dhihi lahaa dowladda marba haddii heerku uu yahay gabdhihii aan meesha geysana hadday magacu yaal yihiin oo annaga aanay noo joogin meesha oo metelaad aanay noo ahayn waxaan dhihi lahaa 30 iska qaata kulli niman ha laga dhigo meesha haba laga daayo naag bayay soo gelinba because inaad intaa keentaan maaragtay aad haddana ku maxaamsataan magacii gabdhahana aad ku ciyaartaan aad baan uga xuma waxaasna waxa weeye raggaa ka dameeya iyagaa u baahan in maaragtay la arko oo layska qabto marka anigu waxaan dhihi lahaa 30 aad sheegaysaan iska qaata
صدق كأي شيء إنسان سكعته بكوس قبضه إنه ويح اللوجي ما تقانه مركي هرا اللوجي نعيان الدواء حلوجي يبقى هيد إنه يمارك تيجي صبر نقطه أو مقويال نقطه أو صدق كأنه النقطه واحد نمنكها أي كل بشيء تان لكن يجا أجوجا حدنا مركي تاس وحنو أركانه مقويال بمو أركا إن مركي أي كتقانه كسكدايان قبله وقصو جدنا كوس واحد فائدة يو أتكنتين ما أركو قبله هنا برلمان ندو كجرا labiye saddex way labada iyo saddexda un helo reebo inta kale tan iska qaata horta gabdhaha anigu ma jecel gabar inaan wax ka sheego because gabadhaas wixii aan u dooranay kama hadlin anagu waxaanu rabnay oo aan raadinayne inay gabdhaha masuuliyadda saarto inay gabdhaha masuuliyadda saarto aan ku yeelano meeshaas wax cod aan ku yeelano aan ku yeelano wax noodooda aan ku yeelano meel aan gabadh codkayaga aan u gudbino laakiin wili ma arkin idinku hadda aragteen ma ogi inta san midyo ku jira afar sano wili ma arkin gabar xil dibaan oo gabdh la soo xiriireysa ama taleefankeeda aad helayso ma jirto laakiin nimanka taleefanadooda waa la helaa hadda hadda u baahato nin inaad la xiriirto waa helay hore ka helay emailkiisa helay taleefkiisa helay whatsappkiisa helay everything gabadha laakiin ma helaysid halka maxay ka tusaysaa marka gabadhaanu inay waxba ka ahayn meesha taasa keenaysa marka gabdhihii inay maarta daba istaag noqdaan oo qofkan kaliya ay ku qasbanaadaan inay ka daba hadlaan qofkan kaliya ay ku qasbanaadaan inay maaragtay sheer garay barnaamijka hay daawanine ayda kaliya daawataan marka waxaan leeyahay horta gabadha walaashay ah ee meeshaas ka qeylisay horta hadaan ahaan lahaa dadka caaya maanta wax badan caloosheeda ku jiraan kugu dhihi lahaa laakiin ilaahay baan ka magangalay laakiin waxaan ku leeyahay walaal xilkii lagu dhiibtay kamaan soo bixine intaan lagu ridin adigu iskaga tag meesha kuwa kalowna idinkuna la mid baatiina iskaga taga iskaga taga sababto gabar kale waa arkaya iyadana oo iyaduna hadlaysa maxaa keenay in maaragtay markii nimanku ay danahooda ka hadlayaan keliya in gabdhaha la arko baarlamaanka noogu jira waa su-aal aan isweydiiyo waa su-aal aan u baahna bal inay ka jawaabaan gabdho baarlamaanka ku jira markaa keliyaa la arkaa gabdhahaas markaasaa arkaysaa iyadoo hadlaysa dowladdaa la caynaya waa arkaysaa qarankaa la dumina waa arkaysaa gobol baa la taageera waa arkaysaa gabar baa dhib ku dhacay ma arkaysid hooyaa rabta in la caawiyo ma arkaysid marka waa in wax in la isweydiiyo u baahan waayo what is going on maxaa socda waxbaa jira oo socda moogta oo sababtaas iska leh magat farmaajo ku dardariy farmaaja ku dardaray lagaashid ilaa idankiis farmaaja lagaashidaya cabdiqaadirow balog qaado tag marka farmaajo cudur buu idinku noqday farmaajo cudurkii waa kaas ah hadii balaayaa ka qaadeen war balaayaad ka qaadeen maanta oohin baa kuu taalday waa gartaa maanta oohin baa kuu taal firimbi gade gabdhihii lugoyse laakiin waxaydinaan filayn baa idinku soo baxay wallaahi waxaydinaan filayn baa idinku soo baxay maasha allah tabaarakallah war reer muqdisho war dee xadaarad bay leeyihiin waa dad nool qofku mar jagada wuu ka dhici karaa mar wuu qaldami karaa mar maarata wax waa ka siiban karaa mar maaragta qofka waa qaldamay laakiin doqon waxa ah qofka markasta qaladkii ku taagan sida gabdhaha aanu baarlamaanka geysanay oo waxay u joogaanba garanayn oo waxay ka yimaadeenba garanayn mawjadihii afurteen gul iyo gobonnimo mawjadihii afurteen waa kaalmay noqdeen war wallaahi firimbigaas wax badan buu keen war firimbigu wax badan buu keen firimbiga waa in la gado hadda waa in suuq loo yeelo guryaha xataa waa inaan aniguna waan soo gadaaya intaa idinka yeerina marka wax badan baa buu hagaajiyey marka waa gartood maanta waa qaracsan yihiin sababta may filayn maanta waxay khatar u galeenba in laga soo xirxiro raggoodii ugu sarreeyey dadweynihii soo qabtaan ka qabiil oo dhan soo tabiye bismillaahi raxmaan wixii wanaagsan ba fiiba walaal marka waxaan leeyahay soo qabsada ayna weydiiya su-aalaha yaa wallaahi billaahi waxaan maqli jiray waxaan waxaas moodayay anigu erayada xunxun waa nabca inaa adeegsadee waxaan moodayay waxaa igu noqday waad garanaysiin kolley yaa waxaan waxaas moodayay baa waxaa igu noqday dhihi jireen dadaa garanayo marka hadda sheekadii waxay ahayd awal aa tustaan waxbaa fashilmay iyo waxbaa orday iyo waxbaa inta ka dhacay iyo because waa runo horta in maaragta dadkii dee lacagta laga soo qaatay
dadkii la matalayay waxay arkaan qofka hadda wiilkan shaqo qabta waa inay marka siiyaan xaqiisi waa inay siiyaan dadkii soo diray xaq weyn buu qabtay sababtoo magaciisii iyo sumcaddiisii iyo karaamadiisiibuu iyo wejigiisiibuu u gubay marka xaq waa ku leeyahay waxaan kula talin lahaa dadkii soo diray inay ninkaas xaqiisa siiyaan iyo gabadhaasba marka laakiin wax aan la filayn baa ka soo baxay marka haddaad tahay muwaadin soo dhowow najax abaaye youtube marka waxa weye walaalayaal waa in la falanqeeyo marka sidaad u aragtaa soo qabso bal haddaad tahay qof maaragta wax falanqeeya ama qof maaragta wixii socdaba wax kala dhex baxa ee aadan ahayn qofka cayida iyo inta xun iyo qof la caayo keliya bes wax kala dhex baxa maantay maxaa sideed u aragtaa shirkii madaxweynaha lagu foodeynayay waxa uu keenay waa aragtaan banaanbax adduunkii gilgiluu keenay banaanbax dadkii waa sameeyey usoo bixi waayeen buu keenay wuxuu keenay in caloosha dadka banaanka imaato in ay quus istaagaan sababtoo markii bulshadaa la qiimeeyaa waxbaa la qiimeeyaa annaga hadda doorashooyinka iyaga waxaa la fiiriyaa waa lasii qiimeeyaa dadka cod baa lasii qaadaa dadkaa la fiiriyaa meesha goolku aadi doono banooniga u socdo waad garan kartaa annaga annaga doorashada gaarin baan qiimeynaa waana ogaanaa hadda maanta marka maxay keentay waay maxay keentay arrintaas maxay keentay marka haddaad tahay qof maaragta wax qiimeya bal soo qabso su-aalahaasaan rabaa inaan ku weydiiye ma ku faa'iideen qaskii ay meesha ka filaabeen banaanbaxanu muxuu u gudbiyey mucaaradkii faa'iido iyo khasaaro maxay ka heleen iyagiiyo dadkii u ololeynayay waxaasaan ku weydiina marka gacanta soo taago waxa weye waxa inaynu falanqeyno baa fiican intaynu ma haddaa ayla joogtay marka inaad cay iyo maaragtay xumaan aad rabto inaad daawato halkan maaha waa iskaga bixi kartaa haddaa laakiin wanaag rabto haddaa rabto inaad wax falanqayso haddaa rabto maskaxdaada inaad bal su-aalo aan ku weydiiyo aad ka jawaabto waxaan ku leeyahay soo qabso gacanta soo taago su-aalaha aan ku weydiinayana waa labadaas su-aalood aan kuu sheegay waa arrintii ka dhacday guddoomka baarlamaanka markii la furaayay golaha baarlamaanka wixii ka dameeyey ee ay keentay kow iyo markii arrintaas u dhacaysay wixii looga gol lahaa oo arrintaas ay u socotay marka soo qabsada soo taagta gacanta waxaad aaminsantahay gabdhaha aynu gabar haddaad tahay soo qabsatana su-aalo la weydinayo waxay tahay haddaad gabar nahay gabdhihii aynu baarlamaanka geysanay soddonka awalba ka ahaa howlihii loo idmaday ee ay u tageen meesha iyo hawsha ay hayaan muxuu yaa differentiga u dhexeeya okay brisesaa soo qabanahay soo qabo leh waa ku soo qabana walaalkay bala cudhiga aduu kugu soo maqan yahay brises okay cabdi shire wuxuu dhahay kuma faa'iidine ceeb bay ka qaadeen dowladda iyo shacabkii oo mar kale midoobay waan gartay dee qaba inaade haddii kale dadkanaan jaani siinaa okay qofkii hal mar baan jaani siinayaa haddaa qaban weydo waa kaa gudbaya dad badana hadda gacan soo taaganaya waxaa u dameysa